maalmihii la soo dhaafay gobolka shabeellaha dhexe waxaa ka taagnaa xiisado colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo walaalaha oo wada dega gobolka, balse waxaa ku baxay madax kala duwan, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, kuwaasi oo u kuurgalaya xaaladda gobolka iyo sidii wax looga qaban lahaa dagaalka beelaha u dhexeeya ee ka taagan gobolkaasi muddooyinkii dambe. Xildhibaan Geedi Cismaan ayaa sheegay inay jirto rajo wanaagsan iyo isku soo dhowaansho labada dhinac ee muujiyeen si dagaalka xal loogu gaaro. Waxa uu sidoo kale sheegay in xalkaasi ay qayb ka yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaano ka soo jeeda gobolka, iyo madaxweynaha maamulka Hir Shabeelle Cali Guudlawe. Berita gabagaba ma ahan shirku farsamo ku socday oo beelaha si gooni gooni ayaa loola kulmayay. Waxaa la ogoleysiyey inay xabadda joojiyaan, waxaa la ogoleysiyey aqbalaan inay ciidamada kala qaadaan. Beritana haddii Ilaahay ka raalli noqdo, si rasmi ah ayay u wada fadhiisan doonaan oo u xisaabtami doonaan, waxayna ka wada hadli doonaan cod walba wixii dhibaato soo gaaray, haddii ay tahay hanti iyo haddii ay tahay naf ayay ka hadli doontaa. Isla xisaabtankii dhabka tahay oo foolka fool ay isu soo horfadhiisanayeen ayaa berita u bilaabanaya insha allah. Wax dhul oo hadda la isku haysto buuran oo meesha ka muuqda ma jiraan. Dadku dad reer miyi waayey, ulajeedka marka hore laisu dagaalay lama xaqiijin karo. Dadku meel kasta oo bini aadam uu ku nool yahay, qof daaluma ama qof wax ku leena lagama waayo. Marka ma dhihi karna dhulaa la isku haystaa. Laga yaabay inay timaado ama ay meesha soo gasho, waay dhici kartaa shaksiyaad ama goof iyo goof amba beer isku haysta, waana wax la heli karo oo la xalli karo. Laakiin ma jirto wax xuduud ah amba soohina ama dhul hoo la isku haysto ballaaran. Marka laga reebo tabashooyinka hal beer amba goof oo kale ama beerooyin waxa, waxaa laga filayaa inay beeluhu isku cafiyaan, inay dhibaatadii ama wixii kala gaaray oo dhexdooda ay heshiis ka gaaraan, isla markaasna iyadoo nabad la yahay oo wixii dhintay aan wax kale ay ku darsoomeyno nabad loo baxayo lagu kala dagaal rajaynaa insha allah. Dagaal beeleedka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah mid soo noqnoqday ayaa walaac xoogan waxa uu ku hayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hir Shabeelle, maadaama dhaawac uu ku yahay howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab iyo xasiloonida gobolka. ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban, ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah, uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees.